sabti waxaan wanaagsan daawadayaalid ilaahantii meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan halkan waa channelkeena libaaxada geeska waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii ay bueno widmana waxaa ka mid ah diyaaradan dronka ahayd ee turkiga ay keentay soomaaliya oo xalay howlgal qorsheysan ka sameeyey madaxtooyada iyo xoga xasaasi oo ay ka soo dusiyeen xafiiska rooble ayaan idiin soo gudbin doonaa galmudug oo burburisay gaari siday qaraxyo culus iyo ra-iisul wasaarihii dalka Pakistan oo codka kalsoonida lagala laabtay kadib shirqool ay u dhigtay dowladda Mareykanka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinku soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka libaaxada geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadina halkan aynu ugu soo baahinay noqo daawadaha ugu horeeya ee alxogaha wararkeenna. Daawad qodob walba oo warkan ka mid ah agtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragti dhiibo. Hagaag aynu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen, diyaaradii nooca dronta ahayd ee Turkiga ay keentay Soomaaliya ayaa xalay waxaa ay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen madaxtooyada qaranka iyadoo xoga xasaasi ay ka soo dusiyeen dhinaca xafiiska Rooble. Salaadii subax ee maanta ayaa wararka waxaa ay sheegayaan in diyaaradii nooca droniska ahayd ee Turkiga ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo dusiyeen xoga muhiima kadib howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen madaxtooyada qaranka. Waxaana howlgalkan uu ahaa mid gebi ahaanba looga hortegayay dhibaatooyin iyo shirqoolo lala damacsan yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdilaa Maxamed Farmaajo. Diyaaradan ayaa dul wareegayay xaafadaha ka agdhow madaxtooyada qaranka iyadoo oo jawi hoose ku duulaya waxayna soo dusinayeen xogihii ugu dambeeyey ee waxa ka soconaya dhaqdhaqaaqa guud ee madaxtooyada. Si gaar ah waxaa la sheegay in diyaaradahan ay soo dusiyeen xogaha la xiriira kulamo ka socda xafiiska Rooble iyo sidoo kale ka tashiga arrimo la xiriira waxa laga yeeliyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde oo la doonayo in laga hortago. Ambassador Francisco Madeira oo gudoomiyaha Midowga Afrika Musa Faki uu shalay si rasmi ah u taageeray go-aankii xafiiska madaxweynaha ka soo baxay ee lagu burburiyey tallaabadii Rooble uu dalka kaga eriyey. Ambassador Francisco Madeira xogta ayaa sheegaysa in muuqaallo laga soo duubay dhinacaas lala wadaagay hay-adaha sida gaarka u quseeya ee arrintan howlgalka la xiriira ee qasriga madaxtooyada laga sameeyey. Sidoo kale diyaaradahan ayaa la sheegay inay si toos ah howlgal la mid ah midka xalay ay ka sameeyeen madaxtooyada ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde, gaar ahaan xeendaabka ay degan yihiin ajaanibta diblomaasiyiinta ee ku sugan xerada Xalane. Waxna diyaaradahan la sheegay inay si toos ah ula socdeen dhaqdhaqaaqyada garoonka Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee dowladaha wakiiladoodu ay degan yihiin xerada Xalane. Diyaaradahan ayaa waxaa si weyn looga dareemay xalay magaalada Muqdisho howlgalkan qorsheysan ay sameeyeen. Waxaa si walaaca ugu weyn ka muujiyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qaba aragti la xiriira in diyaaradahan nooca wax basaasa ay khatar ku yihiin qorshahooda la xiriira hanaanka ay ku wajahayaan doorashooyinka dalka iyo sidii ay markana ay u dardargelin lahaayeen taageerada xooggan ay ka helayaan saaxiibada gacansaarka ay la leeyihiin ee dhinaca dalalka shisheeye. Waxaase markan cabsidan diyaaradahan ay keeni doonaan in guud ahaanba xubnaha wakiilada sida gaarka ee qaswadka la xiriira Soomaaliya ka waday ee beesha caalamka inay dalka isaga cararaan maadaama si toosa diyaaradahan ay u soo bandhigayaan xogaha kulamada soconaya iyo sidoo kale sawirro iyo muuqaallo muujinaya wax kasta oo dalkeena lagu shirqooli karo oo ay soo duubi karaan. Dowladda Turkiga ayaa tan iyo markii ay Soomaaliya ugu deeqday diyaaradahan waxaa soo ifbaxayay walaac midkii ugu xooganaa oo dhinaca mucaaradka ka imaanayay, balse markan walaacyada jira ee diyaaradahan waxaa ku soo biiraya dhinaca xafiiska Rooble oo arrintan tuhun weyn ka qaba. Galmudug ayaa burburisay gaari sida walxaha qaraxa, iyadoo faahfaahinna ay ka bixiyeen maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Galmudug ay xalay howlgal ay ka sameeyeen qayb ka mid ah gobolkaasi,
taas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hawlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyay deegaanka la yiraahdo Gudnyaanyo oo dhaca Koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaas oo maalmihii u dambeysay ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay Galmudug ayaa sheegay inay burburiyeen gaari sidii waxyaabaha qarxa, isla markaana ay dileen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab intii uu socday howlgalka, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiishan ayaa xusay in ujeeddada Shabaab ay ahayd in qaraxyadaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, isla markaana ay ka hortageen kadib xoga ay heleen sida ay saraakiishu la wadaageen warbaahinta. Ciidamada ayaa sidoo kale shaac ka qaaday in xubnahaasi ay doonayeen inay miinooyin ku aasaan wadooyinka isku xira gobolka Muduga. Dhanka kale, waxa ay maamulka iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka Galmudug, gaar ahaan gobolka Muduga, ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee gobolka Muduga. Ra-iisul wasaare dalka Pakistan ayaa waxaa lagala laabtay colka waa codka kalsoonida iyadoo ay shirqool siyaasadeed u dhigtay dowladda Mareykanka. Ra-iisul wasaare dalka Pakistan Imran Khan ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyay codka kalsoonida, waxaana fadhi ay yeesheen baarlamaanka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda uu hogaamiyo Imran Khan. Xildhibaanada xisbiga mucaaradka ayaa baarlamaanka horgeeyay mooshinkan ka dhanka ah ra-iisul wasaare Imran Khan, waxaana mooshinkaasi taageeray oo qayb ka noqday xildhibaan ka tirsanaa xisbiga ra-iisul wasaaraha. Baarlamaanka dalka Pakistan ayaa sidoo kale la filayaa in sabtida soo aadan ay fadhi degdeg ah yeeshaan ayna doortaan ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Imran Khan oo lumiyay codka kalsoonida ee baarlamaanka dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee Pakistan, ninka lagu magacaabo Shehbaz Sharif, ayaa loo badinayaa in loo doorto ra-iisul wasaaraha cusub ee Pakistan. Ninkan ayaa la dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaz Sharif. Ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray ee Imran Khan ayaa sheegay in uusan aqoonsanin doonin dowladda mucaaradka, isagoo oo ku doodaya tallaabada baarlamaanka uu codka uga diiday inay tahay shirqool uu Mareykanka hogaaminayo oo uu isaga ka dhaka ah. Mareykanka ayaa ka carooday booqashada Imran Khan uu ku tagay Ruushka. Mareykanka ayaana la sheegay inay si hoosa ay u maleegeen qorshaan xilka looga tuuray ra-iisul wasaare ee dalka Pakistan Imran Khan, inkastoo uu ku guuldareystay in awood uu isticmaaliyo baarlamaanka si uu kaga hortago in codka kalsoonida baarlamaanka ay kala noqdaan, ayaa guuldareystay. Saaxiibada qiimaha badan, warkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ee jeneralka libaaxyada geeska aad ka daawanayseen waa inagay tahay ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xigeentii dib u kulmi doono akhyaarta qiimaha qadarintiin mudurxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.